shirkan dibuheshiisiinta ay ka soconayay magaalada Baladweyne ee gobolka Hiiraan ayaa intii uu socday waxa la isku afgartay qodobo badan oo ay ugu horeeyso dibuheshiisiinta iyo nabad ka dhalinta guud ahaan gobolka. نبضون أحمد عبد الله جمعالة قدوميها قدية قبل قابضة شركة بيشيسين تيكا سعوني مقالة بلدويني أي أخذ واقعي إن السمعين يقدي وحكا قبل دونه حال انت دقال هذا كتاقن ديان كدفو ويقبل كهيران وحروشيك يا شروينها يلمان ومدرير إيران بيلا هالكن جوغة إرير إيران النبض الجعل إيكه الشيئ بحي لباتاه ولحظو ذيلي إينا يقدي بحيان قد قاس أو لماذا بيروض وقفتو كان احتاجاً تاي أي حل الراديان نبض غباقان بيشا حدا يعني جوكتا وبيرها هشيس كالقلي كاملة واحد سؤال قد بسي هنا الديار ويهين هنا ومدع مسلمين تا الرير هيران أي كالان احقالان لماذا بيروض qaar kamid ah odayaasha iyo waxgaradka ka qayb galay shirkada dibeeshiisiinta ee ka soconaya Baladweyne ayaa soo dhaweeyay in qof waliba oo Soomaaliyeed ay nabad qaadato waxaana odayaasha halkaas ka hadlay ay sheegeen in dhinacooda ay nabad u qaateen waxaan leenahay ummada Islaamka oo dhammaan amaadooda Soomaaliya inaan nabad diyaarinaayo wuxuu qabanayaa fiilada inaan soo qaadan doonno inaan ku qaadan doonno nabada ilaaminay waa naga dhab ku soo dhawaadaan leenahay reer Hiiraano inta joogtan horaa loogu sheegay haddana waa u sheegaynaa nabada naga dhaba walaalaha ee soo jeediyey inay beesha dagaalka kala dhexaysa ee reer Hiiraan ee walaalahood ah inay wada hadlaan ayna wanaag waxaan rajaynayaa inay ku dhammaateen ay go'aan ka qaateen iskuna raaceen aad iyo aad iyo aad barnaamijka xilliga xilibaan abukaata daahir xasan abdi oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka dawladda Soomaaliya oo mudooyinkii dambe ku sugnaa magaalada Baladweyne kana qayb qaadanayay shirkada dibeeshiisiinta ayaa ay ka talinta gobolka Hiiraan ee Baladweyne ka socdo ayaa sheegay inta oo shirka socday in laga faa'iiday nabad iyo dibeeshiisiin mar hadii nabadii gobolka loo furay dhameystirkeedii oo dhaw yahay nabada la furay nabada lama qaadan wax shaqeynaya ma aheyn alxamdulillah nabadii la furay waa la qaatay taas waa guul waa mahad maxamed usmaan wakaran universal tv baladweyne